حلين عرب نمضى وحي تحب كثير يدت بدنه الصوماليا هي وحي دهان او مره كانت اسكو عليان اه شيعه وحنا عاص وحنا عاص اسرائيل افكار نو عاص ما امسنا افكار شيعي كم با كريستاني حتى مره قاركود اسرائيل دت كريستانكا لفتيسه وما اركتو عربته وما اركتو يعني اني حيقان ما اركتو وحي امسته يحنو وادقال يعني وادقال دغال اني اني وي ما ما قشاي

ka hor bay colaaddooda soo taaga colaaddu inta badan inta an ibadan diin salka wa ku haysay warun oo arima diim salka wa u haysa iyo qolada marba iimaanka iyo kutubta wada markaa reer banu israiil ayaa garta lahaa ligii dad agna a maru hogaaminay salm ayaailaha la jiri hogaanka ayaga hayey olada jaaluudka lagu shege alstin dada dhulkahadirto maanta iska le

vilow ebetbad ka hadla sa adigu mota base qofka soomaaligahba saa u fekeraya mogt adiga waxaanad leedahay san iyo sasasdniba kale adduunk oo dan waxay doonayaan ir carab anagaa iska la beliy marka n runtii khatarta marka la yaab kale makaxaweye magaalada haddeertoo ay duqeeyeen completely wa christian city magalada christanka iska lahayd loo yaqaano dadkahundred percent waxaa la yihahda wa magala christanku deganaa awaxaa loo yaqaana marian eun baa l soo kale loogu dhawaaqa waana magaaloda majority christian ah oo ku taala sowtharen dhinaca lubnand dadka ugu badnaa ayaana ku dhintay sie la aaminsan yahay dhinaca kale dowladda maraykanka waxay tafasiil deeraada a bixisay werarka ayay ku qaaday magaalooyin wa natiijahay ka dhashay dowlaa maryn waxashegta ina ugu heelinsa tan waxay ugu yaadhen badbaadinta dhaqdhaaqa dhinaca waa dahdeen badqabka aanaaanada military iyo dabcan waxay ugu yaadheen andhaho waay an dhadhaa wada dowladda maraykan ee tafaasii dheeraada ka bixisay weerarka ay ku qaaday xarumaha iyo magaalooyinka kala duwan waddanka yemen sida sanca xudayt degaanka alkathaib ama alkathaib la yihahdo iyo sidoo kale magaalada dhamaar waxaana ku tilmaameen dhammaantood inay ahaayeen shan iyo toban weeraro oo isxig xiga oo ay ku birtabansadeen ay yihahdeen kooxda xisbilaala jirta waxana sheegeen ay doona inay ku badbaadiyen wa aen xornimada dhaqdhaqaaq ee xoriyata u dareerka ee maraakiibta ay iahdeen dhinaca ganacsiga u s central command afyaan u hadlay ayaa waxa uu sheegay in taas ay uga jawaabayeen waxaa ka dhacay halkaasi u ahaa ay aeen tallaabo aada u weyn iyo fariin ayay iaden ay ku bijinayeen awoodda laakiinse kooxda xuusiinta ayaa la sheegay inaysan waxan ay haba yaraatey dhabar qaado ay leedahay isla markaana haba yaraatay uusan waxba ka beddeli doonin nidaamka dhinaca ay goorsii horeysay go-aansadeen ee ah inay dagaalamaan ilaa iyo rasaasta u damaysa waxayna sheegayaan in dagaalkoodu uu noqon doono mid ay ku guuleystaan is kagana hortagaan iyo ihahdeen nidaamka sanuniyadda ee dalka maraykanka ayadoo oo dhinaca kalena ay wararku ay sheegayaan in a israel ay burbur aad uxoogan saacadihii ugu dameeyey oo dhan a ka wado magaalada bayrod ee xarunta wadankaasi lubnan waxaana la arka qaraxyo ka dhacay yo mir xalay ku mureysay taasoo lagu tilmaamay inuu ahaa weerari ug umugna foosha xumaa eenidaamkasauniyadu ka qaadaan magaalada dinaca ca diyaaradahooda wax kasoo tuurayadhinaca cirka fog ay sidoo kale weerar ku qaaday magaalada tyr taaaakami mela radibaatauoogan u geysatay madaxweynaha dalka maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uusan garanaynin ilaa hadeertoo siday wax u socdaan markay noota go-aanka isra-el ay qaadi doonto iyadoo dhinaca kale la sheegay in ay jirayso ayaa layidhi wax loogu yeaday

dadka qaarkood ayaa goorsi waresay la sheegay inay deegaanada webigaloyaagga loo yaqaano wallei river ay ka baxayeen islamarkaana ay si teltera ay uga sii socdeen iyadoo lagu tilmaamay in joogitaanka ciidamada israail ee afaafka goobta ay ka dagaalamayaan ay tahay meel aada uga durugsan xuduudda laakiinse ay hub aada u badan halkaasi kasoo gamayaan taasoo marmarka ka dameysa la sheegay in ay sii soco doonto dhinaca kalena doolashee <muchas> qimaale madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa la sheegay in uu ka qeybgalay islamarkaana uu hudbad ka jeediyey furashada marakabka weyn ee dalkiisa ee loo yaqaano uiuruuci raic badidoona badda kaasoo soo furtay sida ay wararku sheegayaan madaxweynaha dalka turkiga ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey islamarkaana sheegay in uu aada iyo aad ugu mahadcelinayo wuxuu ugu yaaday markaasi tallaabada weyn iyo geesinimada leh ee markabku uu halkaas ugu soo fura doono waxaana dhinaca kale la sheegay in wasiirka wasaaradda batroolka soomaaliya cabdirisaaq cumar moxamed iyo safiirka soomaaliya turkiga fatxuddiin cali cali ospit iyo wasiirka wasaaradda ayaa layii markaasi tabarta ee dalka turkiga albrsran bariktar ayaguna ay ka qeyb galeen furashada markabkaasi usoo dhaqaaqay xeebaha soomaalia markabkan ayaa laeega in eebaha soomaaliya ka bilaabi doono qoditaan dhinaca hidaalka iyo baxi baaditaana oo aad u xoogan taasoo noqondoonta taarihda markiiugu horeysay dalka turkigu baaitaan nooca oo kal uu sameeyo islamarkana uusi aad uxoogan uwadi doono wax loogu yaaday markaasi sii socoshada arimahaasi tan waa maanasaa ila iyo hadeerto in ay arintu ay marmur kadamaysa keeni doonto ayaa layihi in dalka soomaaliya ugu dhaqaaqay jihada dhinaca baaritaanka somaaaa aminsantahay ina aritan guul aad weyn ay tahay finisbur heyts waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda wesland ee magaalada nairobi waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiirh shirkadda arbengalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon kartaa xaruntooda